بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد النبي الأمي، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. صدق الله العظيم. أحباب تشرفت له أن ما أنت وحن جوقنا الله نحريسته تعسيد الشيخيني سيد كيني أو شيخ شريف أبكو شيخ محي الدين العلي رضي الله تعالى عنه وارضاه، الله نحريسته أو حالي أو ثلاثة إيد بشو ايتهاي ان لبا لباتن مارسو كن لبا كن لباتن يلبا حق دنك هجريدنا ايتهاي كن افر بقول افرتن يسدح بش شعبان سقال يتوان ليلة الثلاثاء ايهد حلقة سقال ساعة توان من ايهد ايا شيخين الهي نجع الله دي اما الهي وافسدي الله أنا حريص الشيخين أو شيخ شريف شيخ محي الدين العلي تعسيدي سي أيا جوقنا شيخ الله أنا حريصته وركن عظيمة أو وين دين الإسلام ككتجي كبحي شيخ وحالي رأى ثلمة دين الإسلام يؤهي أن ليه كرنا موت كيسة أما عالم كان مشيس وحالي رأى موت العالم موت العالم نك عالم كان مشيس وعالم كورنته عالم كورنتي وياه مرك شاقة وحير هدي عن تاريخ ديسا عن كتابانه شاقة الله كرالي هذا شاقة أنا أو شيخ شريف أن وحال قد علي بادية آذن يبال بادية هيسا ما اللي يرادة قرية اللي يرادة شبال دل اللي يرادة اللي قد علي وكتر سن شبال دهوسة وحال قد علي كون سقال بقول صدن يتضبدي سيدر نلو شاقة aan hooyadiisu waxa la yiraahdaa hooyo aamina sheekh Abu Bakar Jiis Cali sidoo kale sheekha xaaladda yaraantiisu wuxuu ahaa nin wax barashada jacayl khusuusan diinta barashadeeda aad u jecel ayuu ahaa aan sheekha madrasa oo ama ehel wuxuu ka soo jeedaa ahlu diin ah aabihiis iyo awowhiis dhamaan waxay ahaayeen sida aad ogsoon tihiin sheekha in abkoosh muxidi Cali iyo aabihiis abkoosh sheekh maxamuud dhamaan waxay ahaayeen usro oo diiniya ahlu fadliya sheekha allah ka raali noqdee madrasatu taxfiidu alquraan ayaa la geeyay meel madrasada lagu barto qur'aanka kariimka ayaa la geeyay asagoo 8 sano jiro ama 9 sano labadaasi waa shakuraawi waaye sidana loo sheegay sheekha wuxuu ka bartay dugsiga ugu horeeya ee la geeyay min suurati birbinaas ilaa suurati yuusuf ayuu sheekha dugsiga ku dhigtay dugsigaas waxaa macallin ka ah macallinkiisa macallin Daawud Geedi macallin la yiraado dhamaantood baa Allah u naxariistay sheekha suuratu Yuusuf markuu gaaray waa u wareegay irtixaal uu sameeyay waxaa kaxeeyay walaalkiis ka weyn Allah u naxariisto sheekh Cabdulle Abkoosh Muxidiin Cali ayaa waday u geeyay sheekhaan Awsh Maxamed Faarax meel uu joogo oo uu deganaa xilligaas oo qaryo la yiraado diri la yiraado ayaa la geeyay saddex jalaad oo dhineed ama quraanka inta kaga dhineed ayuu sheekha sida la sheegay oo ku soo dhameystirtay markaasoo caasimada muqdisho caasimada Soomaaliya muqdisho u soo wareegay ka bacdi intaa ka bacdi sheekheena Allah ka raali ahaadee markii uu quraanka uu xifdiyay wuxuu bilaabay inuu macaahida adaraasaatul islaamiya inuu sheekha wax ka barto dafcadii ugu horeysay sheekha Allah ka raali noqday 1950 ayuu bilaabay maxaa tiraahdaa daraasaadka islaamka ama culuumta xagga macaahidda oo wax ziyaadsiga sheekha rixladiisa diiniga markaan ka hadalnay iyo maadiga sheekha wuxuu ahaa inuu sidiisaba culuumta diiniga faa'iideysto xilqooyinka daraasaadka ama diinta lagu akhrinayo waa uu tagi jiray funuunta kala duwan ee culuumta la akhrinayo iyo madaarista lagu akhriyo luqooyinka carabiga ayuu sheekha tagi jiray iyo ingiriiska iyo biritaani ama talyaaniga intaas ayuu sheekha aad u baranayay xilligaas waqtigiisa wuxuu ka ilaalin jiray wax badaala ama maala yacni ayuu ka ilaalin jiray sheekha hadii aan wax yar mashaaqdiisa ama shuuqdiisa aan ka xusno sheekha Allah ka raali noqday waxa mashaaqdiisa ka mid ahaa sheekh Abu Bakar bin Sheekh Muxyiddiin Mucallim Mukarram uu ka bartay cilmiga irshaadka
ayraado fiqiga qaasatan kutubka irshaadka ibnu muqri uu leeyahay sheekha sidoo kale wuxuu fiqiga ka dhageystay sheekheena asheekh cali bin muumin khaasatan minhaajka ayuu si gaar ah uga xifdiyey fiqiga butuuntiisana waa uu ka akhristay sidoo kale wuxuu wax ka bartay sheekh xasan bartire sheekh la yidhaahdo wuxuu ka bartaa la yidhaahdaa cilmi lugaha iyo maxaa tiraahdaa iyo irshaadka ayuu asagana ka akhristay labadaas sidoo kale sheekheena sheekh cabdiraxmaan oo cumar oo loo yaqaano sheekh cabdiceli wuxuu ka bartay culumta balaaqada iyo mandiqa iyo curuudka iyo qaafiyada ayuu sheekheena sheekh cabdicelina ka bartay sidoo kale sheekha in badan diinta mashaa'iqda uu ku dhex jiray iyo macaahidda wax badan waa uu baranayay waana uu bartay intaa ka bacdi wuxuu si gaar ah sheekha diiradda u saaray jaamacadda oo la yidhaahdo jaamacatul umma ayuu dhigtay oo kulyatu shariica waalqaanuun uu ka bartay sheekha halkaasu uu ka qalinjibiyey xilliga ahayd taariikhda miilaadiga 1974 ilaa 1976 sheekha wuxuu ka qaatay titoora uu ka qaatay waa ogsoontihiin sheekha markii laga hadlayo in badan macalinna waa uu ka ahaa sheekha ummadda wax bari jiray xataa buugaagta maxaa tiraahdaa iskoolaadka laga dhigo wax badan waa uu ka qoray intaa kadib sheekha markii ilaahay uu kamilay in badan uu diinta uu ka bartay iyo maadiga lafsadiisa ayaa wuxuu bilaabay inuu ummadda wax sii baro diintii iyo maadigii wixii uu bartay inuu dadka ku anfaco hadday ahaan lahayd xagga diinta islaamiga culumta diiniga gaarka ah ama midda maadiga intaba sheekha wuxuu ahaa mudaris kabiir ah akhriya culumta funuunteeda kala duwan 12 fanni khaasatan ee soomaaliya inta badan ay akhrisato sheekha wuxuu ahaa inuu akhriyo inta badan oo ka cilmi qaadana waa ay joogtaa maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi saddex walxaato ayuu ku tilmaamay waxa dadka qofka marka uu dhinto bacdigiis anfacaaya saddexdii walxaatana ilaahay waa uu waafajiyey waxa waaye sheekha wuxuu ka tegey maxaa tidhaahdaa diin naafaca wuu ka tegey walad saalaxna wuu ka tegey sadaqo jaariyaana waa uu ka tegey intaba dhammaan waa isku sadaqo jaariya laakiin si gaara sheekha wuxuu ahaa muxibulfuqaraa waalmasaakiin uu ahaa ummadda waa quudin jiray waxna waa uu bari jiray sida mashaa'iqda waalidkiisa abkoosh muxidiin celi iyo ugu soo gaaray falilaahi alxamdu haddana wuxuu ka tegey khayr badan oo aan hadda sheegid aanan ku soo koobi karin marka taariikhda sheekha annagoo murgeysan murugo badanna ayna haysa la-aligeeda wax badan kama xusi karno noo raalli noqda insha allahu intaas ayaan ku soo koobaynaa.